joogay hotelka SOL oo ku jira barnaamij halkaas oo aan ka qabaneyno barnaamij looga hadlay arrimaha amaanka waxa markii uu barnaamijku soo dhamaaday kadib halkaas ka dhacay qarax aad u xoog badan alxamdulillah aniga ilaahay waxba ima gaarsiin baabuur miinaysan ay la soo galaan meel dad shacab ah iyo wadadii dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay marayeen waxaad arkaysiin waa baabuurtii maxuu ahaa dadka ay wateen